السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلهم وعنو ونكسن دا وضيال كسو دو هذا برامج كالسمالية اي سياسة دا وهبين والباح ليا دانو كلان اندين سو قد بنو آلا وحينو ديرد دكو سارنا حال دا حساسي غاه اي سياسة دا دالك قدو بدعا وبرامج كاتكا قبقون دونتان ايا وحا كمي دا دو اي بكر رالي نقضو فافاينا ديرا دا او لغه ليو الشباب او دقال كلو وريغي ديگان كا دينوناي او انك بدن صدن كيلومتر اجرا بيدوا xaaladii ugu dambeeyay iyo qasaaraha jira ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale al-shabaab deegaanka ka tirsan koonfur galbeed ayay ku weerareen ciidamada Itoobiyaana xogtii ugu dambeysay ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka sidoo kalena waxaad barnaamijka kaga bogan doontaan Yusuf Garaad Cumar oo fariin cajiib ah u diray xubnihii laga saaray gudiyadii lagu muransanaa ee doorashooyinka ee xukuumadda hore ay u sameysay sambalooshe waxa uu qiray in madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu kala jabiyay mucaaradka qaabkee ayuu u maray waan eegi doonaa dawladda waxa ay muujinaysaa heerkii ugu xumaa ee dhaqaale darro culimada ay weydiisatay in ay dhaqaale ku soo biiriyaan sidoo kalena waxaa digniin laga soo saaray qorshe cusub oo kenya ay ka bilaabeen diyaaradaheeda dagaalka qaybo ka mid ah gobolka gedo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channel-keena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka from like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaan naga ilaabin markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso waa habeennimo ay sii baxayso arbaco khamiis ayaa soo galaysa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 9 bisha juun sanadka 2022 haddii aynu u gudagalno qaybaha hore ee barnaamijkeena dadka reer Dainunay oo 30 kilometir wax ka yara u jira magaalada ay ku shaqeynayso dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku waabareysteen dagaal dhowr jiho ah oo kooxda Al-Shabaab ay soo qaadeen dagaalkaas oo saacado badan qaatay isla markaana dhexmaray ciidamada Itoobiyaana kuwa dawladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab Dainunay 22 kilometir ay u jirtaa magaalada iminka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku shaqeynayso waxaana dareenka madaafiic labada dhinac ay isweydaarsanayeen laga maqliyay deegaano aad u fogfog kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qorsheysan oo 3 jiho ka koobnaa waxay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ay ku lahaayeen Dainunay wuxuuna dagaalka ahaa mid aad iyo aad dhinacyadan midba midka kale ugu adeegsanayay hub aad u culculus dhawaqa hubka la isku adeegsanayay dagaalka waxaa dad badan ay walaac ka muujinayeen in saameyn uu ku yeesho dadka rayidka waxaana laga saaray hawada dhammaan isgaarsiintii deegaanka laga adeegsanayay taas oo xaaladda cakirisay isla markaana meesha ka saartay in la ogaado cidda waxyeelo ay soo gaartay labada dhinac ee dagaalamaysa iyo weliba dhinaca kale ee la xiriira dadka rayidka ee deegaanka ku sugnaa dawladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab guulo ayay ka kala sheegteen dagaalka iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo dagaalka qayb ka ahaa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii qorsheysnaa ee kaga yimid dhinaca Al-Shabaab saraakiishaas ayaa sheegay inay jab xoog leh gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday inkastoo aysan sheegin tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ay gaarsiiyeen kooxdaasi dhinaca kale Al-Shabaab ayaa dhankooda ka hadlay dagaalka waxaana ay sheegeen inay la wareegeen saldhigga ciidamada dawladda ee ay ku lahaayeen Dainunay islamarkaana weerarkooda uu ahaa mid bartilmaameedkaas ku aadanaa ayna soo gabagabeeyeen dhanka kale Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay dagaalka wax khasaaraha ka soo gaarin oo ay jab gaarsiiyeen ciidanka dawladda saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya qaybta lixdanaad ayaan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalka waxaana aad u yar isgaarsiinta oo la heli karo iyadoo la filayo in dawladda ama Al-Shabaab labadooda midkood uu hawada ka saaray isgaarsiinta qaar ka tirsan dadka deegaanka ayaa sheegay in uu dagaalka istaagay inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta cidda gacanta ku hayso saldhigga la soo weeraray dhinaca kale weerar culus ayay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo ciidamo Itoobiyaana ay ku leeyihiin degmooyinka Xudur iyo Waajid balse lama oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaas ka dhashay iyo inta uu la eg yahay kooxda Al-Shabaab oo culeysyo badan laga soo saaray labada shabeelle ayaa iminka u muuqda in Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaano ka tirsan ay isku dayayaan dhaqdhaqaaqyadooda inay ku xoojiyaan Yusuf Garaad Cumar ayaa waxaa fariin cajiib ah uu diray xubnihii laga saaray guddigii doorashooyinka
ee doodda ay ka tagnayd yuusuf garaad oo iminka ah ergeyga gaarka ah ee geeska afrika badda cas iyo gacanka cadmeed qaabilsan dowladdana u qaabilsan ayaa ka hadlay xiisadda ka taagan guddiga doorashada ee dhowaan qaar ka mid ah dib loogu celiyey dhinacyadoodii soo magacaabay halka kuwo kalena lagu waayey eedeyntii loo soo jeediyey ee mucaaradka ka timid yuusuf garaad ayaa dhinacyada u soo jeediyey in natiijo ka soo baxday dacwaddii guddiga doorashada aysan niyadjab ku noqon islamarkaana ay u arkaan sida danta guud ay ku jirto xubnaha guddiga doorashada laga saaray midkii ku qanacsan in sababta looga saaray ay sax tahay iyo mid tuhunsan in lagu xadgudbay labaduba waxaan u soo jeedinayaa in aanay niyadjab ku noqon u arag waxaa hardamayaa in ay yihiin maroodiyaal iyagu isu muuqda oo deeqsin iyo difaaca raxantooda ku loolamaya ha u micnaysan in si shaqsi ah lagula dirirsan yahay ku raac ujeedka guud oo ah in sida laysku waafaqaa ay tahay sida danta guud ay ku jirto ka dhigo waayo aragnimo aad wax ka barato xubnaha kale ee guddiga iyo kuwa lagu soo dari doono waxaan iyagu kula dardaarmayaa in ay xusuustaan waajibaadka saaran qofka guddiga ku soo daray midka ku faraxsan ee kugu difaacaya kan raba in uu salaan kaa dhigto kuwa ku dhibsanaya ama ku culaadinaya kan laga yaabo inuu wax kale kaala bedasho kuula diyaar yahay intaba xusuusnow in aan midkoodna kaa dhaqi karin haddii aad cadaalad darro samayso ogow in soomaali badan ay si dhow indhaha ugu hayso kursi iyo musharax kasta ogow in la qiimeyn doono sida aad u dhaqanto taa ka sukow xusuusnow in aan dadka tartamaya iyo kuwa daba taagan aan midkoodna qabriga kula geli doonin muddada dhexe iyo xilliga fogba cadaalad falka ayaa ka macaan ka faa'iido iyo sharaf badan ajar leh kana hurdo wanaagsan eexda iyo wax isdabamarinta iska xakamee nin jeclaysi oo musharax aad caashaqday iyo dhuunin raacnimo bidna yaanay ku qaadin carro iyo aargoosina ka fogow godob ha gelin hana la noolaan dakano hadda ayaad go'aan leedahay ee ka fiirso inta aadan falin gacantaada ha isku cadaabgeyn ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey fariintan oo ah mid aad iyo aad u dhaxalgal ah ma aaminsan tahay daawada in madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo uu kala qeybiyey mucaaradka islamarkaana uu sababay in saddex dhinac ay u kala jabaan taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda soomaaliya cabdulaahi maxamed cali sambalooshe ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo uu ka shaqeeyey inay dhexdooda isku soo jeestaan xubnihii mucaaradka ahaa ee sida wadajirka ah uga soo horjeeday nidaamkii farmaajo sambalooshe oo la hadlay telefishinka universal ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay noqdeen jabhado aakhiritaankii dhexdooda isku soo jeestay isagoo madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu aamusnaan ku kala qaybinaya mucaaradka yaxaaska marka uu webiga biyo beelo dhulkuu galaa wuu isduugaa markuu roob yimaadana wuu soo baxayaa hadda farmaajo waa ismaskiininayaa waa isduugayaa wuxuu isku dayayaa in uu iska dhigo nin maxmiyad iyo maskiin ah oo ragga ay iska soo hor jeedaan ay isu tusaan waxaa isku soo haray in iyagu ay tahay ay iyagu isku soo jeestaan sambalooshe ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo uusan haysan fursad labaad oo uu mar kale ku noqdo madaxweynaha soomaaliya sida hadalka uu dhigay wuxuu intaasi ku daray in haddii farmaajo mar kale kusoo noqdo xilka madaxweynenimo ee soomaaliya ay taas ka dhignaan doonto sii socoshada colaad sokeeye farmaajo wax fursad ah oo uu leeyahay in dib loo soo doorto ma jirto haddii la doortana micnaheedu waa sii socoshada dagaal sokeeye kala qaybsanaanta yacnii balaayo sii socota ayaa qoorta lala geli doonaa mooye xal kale ma imaanayo ayuu yidhi hadalka taliyihii
هوري نبات سجدة يا إيماني يا حلي وصو إفباحي قلاف ودحيا حبنا قلا ميدوغ مشرحين تا كا أو سلكا كوهيا إن أي جرتو ولا عادو حوغن أو لحريرا كلا شاكي سو كلا دح غلاي دمان دين عيضا أو سلكا كوهيا إن دين عبا دين عكالي وكا أمين سيهي تلاوين كفيلا سماليا أي قادي سو ميد معارض كاللوغيهي لين يو يو ميد معارض كاللوغة سوهر جيدو دولدا وقت جدو لما ذي هيا مركنا وحا موقنيسا إن دقال الدرذي وقوحو قنيد أي وجيسو يدو علماء الدين كالصماليات أي وديستي إن دقالو أي كوكالميان دولدا وزير كا وزارة دمالية دا حكومة دا فيدرال كالصماليا دكتر عبد الرحمن دعال بيلا أي وحا كلان لو قهد ليتا كلين تعيدا ماذا قلب كسيدا ولي شي هيا أدى علماء الصماليات شركة سي أي وحا لقو فلنقيي إن علماء الصماليات أي دور كودا كاقاتان سيدي دادك الصماليات لو قارسين لها فرينتا إن لقرب استاقو عيدا مدى قلبك سيدا وزير كا وزارة الماليات دا هيا كوبو قادية باهد علماء الصماليات حوجين تو عيقلين تبليش دا قارهان مهمة دا اي ليهين عيدا مدى قران او هر يهبين او تاقن دفاع دالك اي دادك الصماليات وحاشرفيا إن لكو المسؤولين تصرق اي ادى علماء الصماليات سيدا الشيخ بشير احمد صلاة iyo sheekh Cali Wajis ayuu yiri wasiir Beele waxaan ka wada hadalnay muhiimada hal abuurka dhaqaalaha iyo taakulaynta ciidamada dalkeena iyada oo loo adeegsanayo ayuu yiri wacyigelin iyo barnaamijyada diiniga ah tani ayaa ku soo aadeysa xilli wasiirka uu dhowr jeer oo hore ka shifay in dawladda aysan haysan haba yaraatee wax dhaqaale ah oo sagxadda u yahay sanduuqeeda isla markaana Villa Somalia aysan faafayn dheeraad ka bixin daqaalihi horan ugu jiray qasnada ee halka uu ku dambeeyo gudaha wanaagsan ta barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda inteenu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.